waa 26ka bisha shanaad ee May sanada 2022 waxaan ahay Cumar Guux aad ku soo dhawaataan wararka dunida qodobada wararkaan idin kugu heenana waxaa kamid ah oo magaca reer Hiiraan lagu qaadaayo oo magaca beledweyne lagu qaadaayo oo mar walba idaacada aan ka maqan waa gudiga fatahaadaha beledweyne oo sheegaya in lacago loogu talagalay ilaa iyo hadda aysan gaarin madaxweynaha Jubbaland kulamo ayuu la qaatay habeenka ku jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay xal u gaareen degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhawaan ciidamo dawladeed ay ku wada dagaalameen suuqyada Kismaayo waxaa laga dareemayaa sare u kaca dhanka shidaalka ah haanan la ogeyn wixii ku jirana waxaa lagu arkay deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose Mareykanka waxa uu ku dhawaaqay in magdhow la siinayo waddanka Falastiin wararka ciyaaraha oo caawa ugu xiiso badan ama ciyaaro xiiso badan ay dhici doonaan United iyo Villarreal marka la isu soo noqdo wanaagsan waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gudoomiyaha gudiga fatahaadaha ee degmada Beledweyne ee loogu talagalay inay ka hortagaan dhibaatooyinka ka dhasha fatahaadaha bibiga Shabeelle ayaa waxa uu shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ka warramay lacago la sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo heedaha kale ee gargaarka ay soo direen kuwaasi oo lagu tilmaamay in wax lagu qabanayo dadka dhibaatoobay ee fatahaadaha ka barakacaya sanad walba in wax loogu qabto waxaana uu sheegay in lacagahaas ilaa iyo hadda aysan soo gaarin waxaad arkaysaa lacaga lagu sheego hay'adaha iyo dunida laga sheego la yiraahdo dowlad hebla inta ku deeqday 35 milyan waxba idaacadaha iyo facebookyada aan ka maqalnaa iyo baraha bulshada lacagtaasi meesha ay jirto haddii cid ka naxaysa ama aqoon u leh ama caqli u leh reer beledweyne anagu cid naga caqli badanaa jirta naga aqoon badan naga waayo aragsan naga mas-uulsan ayaa jirta hantidaas gobolka magaciisa lagu cunaayo lagu sheegaayo tooshka lagu soo ifinaayo haddana ummaddan waxba loogu qabanayn raadkeeda ha raadiyeen kan waad ogtihiin iyadoo luntay ayaa v o a ka hadalna doodo badan ay ka dhaceen gacanteenna ilaahay soo geliyey waxbaa lagu qabtay waad aragtaan raadkeedii waxaa idin kula dardaarmayaa xoolaha idinka maqan oo magaca reer Hiiraan lagu qaadaayo oo magaca beledweyne lagu qaadaayo oo mar walba idaacada aan ka maqalno meesha ay mareen iyo meeshii soo maraan iyo cidda mas-uulka ka ah raadsada waa gudoomiyaha gudiga fatahaadaha ee degmada beledweyne ayuu kaasi ahaa Jubbaland madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe waxa uu Muqdisho kula kulmay haweenka ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa kamid ahay dadka uu la kulmay waxana uu kala hadlay sidii haweenka ay u heli lahaayeen qoondadooda ah 130% ee ay ku leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxana uu sheegay inay muhiim tahay ka wada shaqeynta sidii xaqooda ay u heli lahaayeen haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah amniga dalka iyo sidoo kale horumarka dalka waa sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo kulankaasi ka hadlay waxaa ka mid ah lacagta laga qaaday fiida haweenka 180 qabaa in haddaan laga dhaafaynin maximum sida 130 loo siiyey kootada lacagtana 130 la bixiyey taasaan qabaa waanan ku dadaalaynaa lacagtaasi inay in la dhibi doono haddii la yidhaahdo waxba fadhiga hore macna ma samaynayo heshiiska hadda ha la galo laakiin fadhiyada dambe markay intay guddiyadu tababarka ku jiraan in lacagta la dhibo waan qabaa waanan ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo idinkuna kolley beri gabar baa idin hadli doontee ha ku darsata hadalkeeda oo kootadayada ayaan qoraa lagu daynin ha la xadido oo ha la yidhaah qoladii 3 kursi leh midaha ka tagto oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayuu kaasi ahaa oo kulankaasi Muqdisho kula qaatay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya markan Koonfur Galbeed haddii aan eegno degmada Walaweyn waxaa dhawaan ka dhacay shaqaaqo u dhaxaysay labada ciidan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka wada tirsan isla markaana ku dagaalamay gudaha degmada Walaweyn ee gobolkaasi waxaana ka dhashay khasaarooyin dhimasho iyo dhaawaca dadkii ku dhaawacmay waxaa qaarkood loo qaaday magaalada Baydhabo halka kuwa kalena magaalada caasimadda ee Muqdisho loo soo qaaday waxaa maanta gaaray wafdi wasiiraha oo uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dib u heshiisiinta iyo dowladda hoose maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed oo iyagu halkaasii u gaaray xalinta shaqooyinka halkaasii ka dhacay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar ayaa sheegay in halkaasii ay u gaareen sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinkaas dhanka kalena waxa uu sheegay wasiirka dastuurka oo dhankiisa hadlay in aysan jirin mas-uul dawladeed ama mas-uul maamulkaasi ka tirsan
oo waliba degmada ka tirsan oo la xirayo kadib markii warar lagu baahiyay baraha bulshada ay sheegayeen in masuuliyiinta halkaas ku dagaalamay qaarkood la xirayo inka baagana inay may leeyahay ofsada iyo dhibaatada inta ku may leeyahay hordhidan ku tacsiyana insha Allah taala ka dawlad goboleed ahaan iyo ka dawlad ahaan way balan qaadane ani sidanka dhaqsi ah balan may leeyahay dhibaato aslan dhamaay doona insha Allah taala oo nagu kaaladaana may leeyahay odayaasha dhaqanka iyo suguud dawladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdiaziz Lafta Garin hoggaamiyana way ku goona mar walba aniga qayb kula qaadata bulshada dhibaato kasta qobta si lan xaliil lahay marka waxaan insha Allah bariyaha aan joogno waxaan ku dadaalaynaa inaan soo celinno nabadii degmada anagoo kaashanayna bulshada reer Walwey waxyaalaha suuqa la geliyay oo la leeyahay waxba la xiraayay waxba la soo qabanayo waxaas wax jira ma wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo wasiirka dastuurka ay kuwaasi ahaayeen marka hadii aanu eegno isla wararka Koonfur Galbeed deegaanka jasiira waxaa lagu arkay haan buuxda oo aanan la ogeyn waxa ku jira dad ayaa soo sheegay in haantaas dhibaatooyin kala duwan ay ka geysan karto gudaha deegaanka jasiira hadii ay noqoto haan ay ku jiraan waxyaabaha qarxa maamulka deegaanka jasiira gaar ahaan gudoomiyaha ayaa booqday goobta ay taalo waxana uu sheegay in qasaarooyin dhimasho iyo dhaabac leh ay ka dhalan karto hadii aan laga soo gaarin haantaasi waxana uu fariin u diray wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo midda federaalka saaki waxaan u nimid halkan xalay shalay galab inay soo caarisay haantan oo aanan garanaynin maaragtay hadda anaga aan qiyaasi kari laakiin aan leenahay maraakiibta soo tuureen waxa ku jirana waa wax kuleyba walxaha maaragtay sunta oo hadda ka hor ay tuuri jireen waxaan baaq u dirayaa wasaaradda dekedaha iyo howlaha maraakiibta shaqadeeda ayay ahayd arrimaha noocan ah iyo muxuu ahaa marineska dowladda federaalka soomaaliya inay arrimaha noocan ay ka war hayaan laakiin khatarta maanta taagan ee jasiira taalo waa haantan oo iyada cabsi badan dadka ay maaragtay ku abuurtay haantan oo waxa ku jira aan la garanayn oo iyagoo dhan wada xiran waa cusmaan maxamed nuur gudoomiyaha deegaanka jasiira ee gobolka shabeellada hoose iyo kaasi ahaa jubbaland aan markan dib ugu laabanaynaay suuqyada shidaalka lagu iibiyo ee gudaha magaalada Kismaayo xarunta dowlad goboleedka kumeel gaarka oo ah jubbaland aan xarunta gobolka jubbada hoose waxaa laga soo sheegayaa in sara uu kac uu ku yimid qiimihii la iibin jiray shidaalka gaar ahaan nooca bensiinka loo yaqaano qaar ka mid ah ganacsatada bensiinka iibisa iyo gaadiidleyda ka shaqeysa gudaha magaalada Kismaayo ee gawaarida bensiinka ku shaqeeya wadana waxay sheegeen in xaalado kala duwan ay soo food saartay taasi oo ay ugu horeyso sara uu kac ku yimid qiimaha qaar ka tirsan dadka ganacsatada ah iyo gaadiidleyda ayaa ka waramay maha shidaalka waaga hore siduu ahaa iyo hadda siduu yahay aad iyo aad bay u kala bedelay yihiin hadda aad buu kacay qiimihiisa dadku badanaa way ka calacalahayaan way ka cabanhayaan toban beri ka bacdi insha allah waa imaanaya shidaalka hadda fustada shidaalka wuxuu marayaa $190 ayuu marayaa jumladiisa xabadahana $200 ayuu marayaa shidaalka fuusta maaka $5 afar iyo bar ahaan jirta hadda $5 ayaa noqon rabtaa anagina shidaalka markaan imaano $5 oo shidaalka ah $5 nagala siiyaa marka horta caqabadana haysata taas waaye waxaan rabnaa shidaalka dadka ganacsiga shidaalka hadday shidaalka magaalka go'an yahay inay shidaalka magaalo ay keenaan waa qaar ka mid ah dadka ganacsatada ay shidaalka ku iibiya Kismaayo iyo gaadiidleyda magaalada Kismaayo ayaa kuwaasi ahaayeen Mareykanka waxa uu ku dhawaaqay in Falastiin uu caabin doono oo weliba lacago uu siin doono xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Antonio Blinken ayaa waxa uu sheegay in wax walba ay ugu muhiimsan yihiin nabadda isla markaana la dhaxgeli doono wadamada Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil oo dhibaatooyin kala duwan maalin kasta ay ka dhacdhalinayaan kadib markii Israa'iil ay hoobiyaal ku tuurtay caasimadda waddankaasi Falastiin dhibaatooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac lehna uu ka dhashay gantaaladaasi waxaana dadkii ku dhaawacmay qaarkood loo qaaday xarumaha caafimaad waxa uu sheegay Mareykanka in arrintaas looga gol leeyahay istaajinta xiisadaasi labadaasi dal ka dhexaysa ururka Xamaas sidaasi oo kale isna gantaalo iyo madaaficiyo ayuu ku weeraray caasimadda waddankaasi Israa'iil ee Tel Aviv oo iyagana qaarkood dhibaatooyin ay ka dhasheen wararka ciyaaraha hadii aanu eegnana caawa waxaa jira kulan weyn oo final ah isla markaana u dhaxeeya labada kooxood ee lagu kala magacaabo Manchester United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Villarreal caawa 4 saac ayay soo geli doontaa ciyaartaas hadii uu rabo qadaro waa markoodii shanaad ee labadan kooxood ay kulmayaan afar ka mid ah kulamadii ay ciyaareen barbaro ayay galeen oo weliba UEFA Champions League ah sanadihii aanu ka soo gudubnay 2005-2009
walaupun kuni lehdi ani rada, ilawatik kuni sedih, ilawatik kuni segal kia iye berberahan, amu bayaran, wahana kuah do kubat agte falaria lain kuni sa kuah di ugur se amu kuah di kubi otomanat, markasi wadang ke isbin kasu ata e garta final ka Europa League. Manchester United waxay ka soo heertay kooxda amaba Championka amaba Champions League iyadoo noqonaysa koox markaasii laga doonayo inay ku soo baxdo ciyaarta caawa ay la ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Gudaan intaas ayaan jecelan ku hakiyo wararka dunida anigoo guuxaan soo saaray halkan idin kala socodsiinay kamerada Abuukar Cali Cadaab ee nabadgelyo.